anigoo muddo intaasoo shaqaalaha dowladda hoose joogay mushaar 25 laygu siiyo layguna daro haqalciid farxad iyo maamuus leh waan u hambalyeynayaa shaqaalaha dowladda hoose dhammaantoodba haqalciidna la siiyay waxaa noogu dambeysay cawl in macabdalla allah u naxariistee ayaa noogu dambeysay saaka markii shalay liigu yiri xalay maayarkaa sheegay beri haqalciidkii alla bixina wallaahi xalay waan seexan waay farxad waa ilmeeyey xitaa ajari xasanaad allaha ka siiyo ilaahay idinkiis idinkeena ahaan meeshan allaha ku raajiyo halkan waxaan mahad ugu jeedinaa maayarka caasimadda hogayaha dowladda hoose iyo meer ku-xigeenka isagoo xaqalciidkii maanta nala siiyey oo nagu dambeysay 21 sannadood baa nagu dambeysay annagoo aan filayn oo mushaarkii oon qaadanay 25-kii bisha ayaa layidhi xaqalciidkii baa ku xiga oonu qaadannaa maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay maayarkana waxaanu leenahay maayar aad iyo aad baad mahadsantahay intaasoo sannadood iyadoon la qaadanin waxaqaliida ayaa maanta lagaga farxiyay shaqaalihii dowladda hoose haqaliidu siiyey maamulka cusub ee imika jooga aad baan ugu mahadnaqaynaa anagoo ku hadlaya afka dumarka dowladda hoose waxaan shaqaalihii dowladda hoose aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa maamulkayga cusub maayarkayga xoghayaha dhammaan mas-uuliyiinteeda aad baan u hambalyeynaynaa waayo sababtoo ah waxaanan horey ugu arag baan aragnay oo ah in 25-ka bisha mushaarkiina la siiyo haddana xaqalciidna loogu daro weliba nala si wanaagsan naloola dhaqmo maayarkii madaxdeedaba aad baan u hambalyeynaynaa waxaan anugu shaqaalahan dowladda hoose ee arrimaha bulshada muddo 20 sano in ka badan baan halkan ka shaqaynayay weli may dhicin inaan mushaarka bisha 25-keega inta la isiiyo xaqalciidna la yahay way kow waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimada hargeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee maanta joogta caasimada hargeysa anigu ah hagaasimihii maamulkii maaliyadda isla markaana shaqaalweynaha dowladda hoose aniga ay hoos yimaadeen in muddo 21 sannadooda ay ugu dambeysay shaqaalaha dowladda hoose hargeysa inay helaan xaqalciidkii ay xaqa u lahaayeen marka ay munaasabadaha ciiddu ay yimaadeen waxaan aada ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo ku-xigeenkiisa oo runtii gartay iyo xogayaha dowladda hoose guud ahaan golaha deegaanka oo runtii gartay in shaqaalaha dowladda hoose ay helaan xuquuqaha kala duwan ay xaqa u leeyihiin oo runtii uu ka mid yahay xaqalciidkuna xuquuqaha loo ilaaliyay shaqaalaha iyo daryeelkooga waxaan jeclahay inaan halkan bulshada ugu iftiimiyo in mushaharkii shaqaalaha ay shaqaalaha dowladda hoose helaan bil kasta dhammaadkeeda iyadoo ay awel runtii bilwiis gaari jireen mararka qaarkood iminkana aanu sii marinayno in 25-ka bisha shaqaalaha dowladda hoose ay mushaharkooga helaan oo wax aada runtii loogu farxo waxa iyaduna dheeraada oo runtii shaqaalaha lagu daryeelaa inay helaan saacadaha dheeraadka shaqeeyaan in ot la siiyo ama overtime oo runtii shaqa taasina ay si joogtaa ay lacagtaa u helaan shaqaalihii shaqooyinka dheeraadka qabanayay ee dowladda hoose